بسم الله الرحمن الرحيم. هلكن وا نخر كو وررتو كو سو دوادا ورر فلنجين ور بخناينو باهنو ايبا برنامج كنا نجي كو سو غدون دونو حكام نوقن دونا مركب وينو دغال ايا سو غاراي غدها خيبتا اما دكد مقدشو مدخين عاصق محمود ايا غدها او غلاي شيسيو ايا دعاي برنامج كو عن كو سو غدون دونا خيبا سوماليا او امين كد مركاسي امانه حق عصب ايا كسو كررتي ديلكا mid ka mid ah shaqaalihii ugu saameynta badnaa hay'adda boolista ee Soomaaliya ama garoonka ama hawada Soomaaliya waxaa soo gudbin doonaa abdu lagu raalli ka noqdo kiiska dilkii cabdinaasir dahabley waxaa kasoo kordhayaynu barnaamijka ku soo gudbin doonaa abdu lagu raalli ka noqdo sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha idin kugu soo gudbin doonaa saaxiib bayaal daawad iyo waxa ka mid noqon doona abdu lagu raalli ka noqdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in isbeddelo ayaa la filayaa in la sameeyo isbeddeladaasi wasiir Fiqi ayaa markaasi hormuud u ah barnaamijka ay ku soo gudbin doonaa xogaha muraasi ku saabsan qodobada iyo kuwa kale ayaa daabaneysaan soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal marka la kulan wacan wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay haddii aanu ku bilowno barnaamijkan markab dagaal oo weyn oo Turkigu u leeyahay ayaa soo gaaray dekedda weyn ee Muqdisho ee Soomaaliya oo dhowrkii saacadood ama maalmood aynu soo dhaafnay dhaqdhaqaaqeeda la hakiyay sabab la xiriira soo xirashada markabkan madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale ayaa gaaray dekedda halkaas oo markaasi ku soo dhaweeyay markabkaasi dagaal oo ay gudaha u galay madaxweynaha Soomaaliya si uu heshiis ugu la saxiixdo dowladda Turkiga dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxa maanta soo gaaray markabka ciidamada badda Turkiga ee TCG kanalida ama F-514 kaas oo qayb ka qaadan doona difaaca xeebaha dalkeena kadib heshiis Muqdisho Ankara ay gaareen dhawaan munaasabad ballaaran oo lagu daafurayo dhaqan galka heshiiskan ayaa ka socota dekedda Muqdisho halkaas oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinka tirsan labada dal Xasan Sheekho ka qayb galaya munaasabadan taariikhiga ayaa gudaha u galay markabka dagaal ee soo gaaray Muqdisho ayna la socdaan ciidamada badda ee Turkiga heshiiska difaaca ay gaareen labada dal ayaa markaasi dhigaya ilaalinta biyaha Soomaaliya ka hortaga qataraha xadgudubka iyo kalluumeysiga sharci darrada ah sidoo kale heshiiskan ayaa fursad u siinaya Soomaaliya ka faa'iideysiga kheyraadka sida kalluunka iyo shidaalka waxa intaa dheer dhismaha iyo galabeynta ciidanka badda ee Soomaaliya talaabadan militari ayaa ku soo aaday xilli ay halkeedii tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya ay ka carurtay dowladda federaaliga ah gesta kale sanadka 2020 dowladda Turkiga ayaa la filayaa in Soomaaliya ka bilowdo qodista shidaalka sida uu shaaciyay wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga 10 sano ayuu sii joogayaa Soomaaliya howlgalka mid ah howlgalka Turkiga ee loo xilsaaray ilaalinta xeebaha Soomaaliya muddadaasi waxay dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda sidoo kale waxay soo saari doontaa shidaalka dalka Turkigu ayaana markaasi qayb ka noqonaya arrimaha la xiriira dib u dhiska dhinac kasta ee Soomaaliya markabkan soo gaaray Soomaaliya ayaa markaasi ah maraakiibta waaweyn ee dagaalka isaga oo markaasi ku soo xirtay gudaha ee dekedda weyn ee magaalada caasimadda Muqdisho Madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaana markaasi ka mid ah mid cutubyo ciidamada Turkiga ee badda ka mid ah salaan markaasi ka qaatay sawiro lagu baahiyay baraha bulshada aad ay ku xirirtaa ama warbixinkaasi warbaahinta afka dowladda ku hadasha heshiiskan ayaa waxa uu markaasi ahaa mid kulsi horeysay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Turkiga heshiiskan ayaana waxa uu markaasi qayb lixaad leh oo markaasi ka ah arrimaha la xiriira soo saarista shidaalka badda ee Soomaaliya iyadoo Turkigu uu si weyn isku dhiirranayo dalalka bariga Afrika saameyntiisana si weyn loo dareemayo markan maadaama uu Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ah uu markaasi heshiisii uu la saxiixday si uu markaasi qayb uga noqdo dalalka dhaqaaluhu iyo saameyntooda difaaca uu aad u sareeyo gesta kale hadii aynu eegnana shan qofood ayaa u xiran kiiska Cabdinaasir Dahable oo ahaa markaasi muwaadin ama nin ka mid ahaa waaxda ama gaarka markaasi shaqala garoonka diyuuradaha aadan cadde Muqdisho gar ahaan duulistii hawada
isaga oo meedkiisa laga arkay qol waxaana la soo qabtay shan qofood oo markaasi deris la ahaa ama la deganaa ninkaasi dhintay. Haddaba xogo cusub ayaa kasoo korortay shantaas qof oo baaritaankooda uu socdo oo xabsi ku xiran iminka ama baaris ay ku socoto. Qaar ka mid ah eheladii waalidiinta dhalinyaradii reer Soomaaliland ee loo xiray dilka injineer Cabdinaasir Dahable ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo qaba cabasho weyn. Cabdinaasir oo kasoo jeeda gobollada waqooyi gaar ahaan gobolkaasi Awdal ayaa lagu dilay Muqdisho, gaar ahaan qolkiisa guri uu ka deganaa agaarka garoonka diyuuradaha Eden Cadde. Dhalinyaro badan reer waqooyi ayaa loo qabtay dilka Cabdinaasir, waxaana weli ku socda baaritaan oo lama gudbin maxkamadaha dalka. Waxaan maanta joognaa Awdal, waxaan Muqdisho nooga xiran shan wiil, waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay kasoo markaasi soo deyso haddii aysan wax dambi ah lahayn, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii hadlay. Waxaa soo hadlay ama markaasi ka hadlay ehelada dadka loo qabtay dilka Cabdinaasir, iyagoo sheegay in ciqaab daran ay ku wajahayaan xarunta dambe baariska booliiska iyo CID ee Muqdisho. Waxay sheegeen in loo diiday in la booqdo oo xitaa haddii ay arkaan caruurtoodii iyadoo loo dhaafay bil Ramadaan oo qiimaheeda la og yahay iyo markaasi maalmihii ka dambeeya ee ciidda. In wiilashaasi dadkoodii iyo reerahoodii loo diido oo booqashadii ehelka meesha laga saaro waa sax ama markaasi waa wax Soomaalinimada ka baxsan, sharciga lama horgeyn, waxaana naloo sheegayaa in si joogtaa loo jirdilo, ayuu yidhi mid ka mid a odayaashii hadlay ee reer Awdal. Sidoo kale odayaasha u hadlay ehelada waxay sheegeen inay ka war heleen in dhalinyarada loo soo xiray kiiskaasi ay la kulmaan tacadiyo culus iyo jirdil joogtaa, iyagoo codsi u diray dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wada baaritaanka kiiska shaqaalahaasi la dilay iyo xubnahan kale ee shaqaalaha ina ahaa ee la xiray kiiskooda waxa uu markaasi daaray, maadaama ay ahaayeen xubnihii deriska la ahaa, saaxiibada la ahaa ee la deganaa. taasi oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya baaritaano xoogan ay ku hayso haddii kiiskaasi ay markaasi iyagu qayb ay ka yihiin ama haddii ay ka baxsan yihiin. baaritaanku weli dowladdu warkama soo saarin oo waxaa loo sugayaa go-aanka dowladda ee ka gaarta xubnahaasi xiran. wasiir Firgin waxa uu ku dhawaaqay hindise lagu casriynayo howlaha wasaaradda. wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Tanjire Axmed Macalin Vega ayaa waxa uu markaasi shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen xogayaha joogtada ah iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda oo diradda lagu saaray isbeddel istaraatiijiyadeed oo ujeeddadeedu tahay hagaajinta iyo dardargelinta shaqada. intii lagu guda jiray kulanka waxa uu wasiir Firdi faray fulinta qorshayaal higsi leh oo dib loogu habeynayo arkiifyada iyo adeegyada qunsuliyadeed, iyadoo ujeeddadu tahay casriyeynta iyo ka dhiginta digital number iyo tixraac leh. waxa uu caddeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka laba geesoodka iyo midka dhinacyada badan, isaga oo qeexay istaraatiijiyado lagu xoojinayo xiriirada siyaasadeed, midda amni, midda dhaqaale iyo midda bulsho, iyadoo la unkaayo faylal dhammaystiran oo u samaysan hab juqraafi ah. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in si markaasi la hubo loo kaydiyo dukumentiyada natiijooyinka kasoo baxa shirarka iyo wadahadallada dibadda si loo raadraaco loona fuliyo. waxa uu dhiirageliyey halabuurka iyo wax soo saarka oo uu sheegay inay yihiin tiirar lama huraan ah oo lagu gaaro guulo diblomaasiyadeed ayna xoojinayaan sumcadda Soomaaliya ee caalamka. si kastaba xaaladda noqoto, Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn markaasi loo filayaa maadaama la keenay wasaaraddaasi arrimaha dibadda in wax weyn markaasi uu ka bedelo arrimaha la xiriira diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan fadlan daawade, waa ku maasantaha la socoshada barnaamijkan lagaray shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. qaybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno waxaan idin kaga tagnaa, waan idin dhaafnaa sida iyo ammaano allah aa ilmaami inaad lagarayso shargarayso oo aad la sii wadaagta saaxiibadaada, adigoo qaybta hoosena waxay kula tahay aragtidaada noo dhaafaya daawade. inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno waa baahdii barnaamijkan oo idiin dhaafaysa sida iyo ammaano allah daawade saaxiib. sii joogo baaqa si aa warar warbixino iyo dhacdooyin ayaan halkan idinkugu soo gudbinaa saaxiibayaal.